محاي تاهي سببتا كدن بيسا سفر كاس آساها حسبيغا معارض كاهي وداني عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو وكوشو غو مغالا دا نيروبي حرونتا ودن كاكينيا فلال سومالي لان لدي كو آه او هالكاسي كو تلقاليينو كفليو ايو سيدو اوكالي وسيرا كاترسان حكومة دا مدحوين موسي بيحي عبدي او كغد باتيغي مغالا دا نيروبي ايا ينو وربيحين تيننكو سوكو بدونا bilowgii bishan aynu ku guda jirno waxa safar kaga anbabaxay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland aasaasaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro waxana safarkaasi uu ku wajahnaa magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya iyadoo ay mucaaradka u qorsheysnayd inuu halkaas kula kulmo deeq bixiyayaasha Soomaaliland iyo hay'adaha caalamiga ah kuwaasi oo u fahansiiyo inay Soomaaliland ka jirin dawlad sharci haysata waqtigan xaadirka حكومة دوو هجاميو موسى بيحي ايا معارض كوحا اي فهنسين ايان ديق بيحي اياشا ايو بيشا عالم كا انتا اي اوودان ان انا اي حيسانين تاقيرا دا شعب كا ايو كالسوني دا ما داما وشان تي سندو دي لطورتا اي دماتاي مدو كردين تلابدا سندو دا هي اي قولها قورتي دو اصام اي اي نا اي ايو كاسو هرچي دين فالكاني ايا تلابدا ني او اهيد ميد سومالي لان لدي كو اها ايا ايلو حقو غالي وحا اي نو حقي تيانين اي دعي سوداي كد مركي اي كد بطاقين وسيرك قرشين تقارنك ايا سيدو اوكالي وسيرك مالي يد سومالي لان كواسي او ايقنا سفر اوان باباحاي مغالا دا نيروبي اي حارون تاوضان كاكين ايا كد مركي ايو غادين فالالكا سومالي لان لدي كو اها اي دين عادا غالها ايا باش عالم كالادا غالما ايا اي معارد كو waxaan ilo xogogaal ino xaqiijiyeen kulanka Cabdiraxmaan Ciirro oo ah hoggaamiyaha mucaaradka iyo deeq bixiyayaasha Soomaaliland ka taageera doorashooyinka oo xaruntoodu ay tahay Nairobi inaan suurta gelin kulankoodii hoggaamiyayaasha mucaaradka Soomaaliland ayaa waqtiga kan wadanka gudihiisa siyaasadda xukuumadda madaxweyne Biixi uga adkaatay waxana ay abaabulka iyo dhaqdhaqaaq xoogan ka wadaan wadanka dibadiisa taasi oo ay fahansiinayaan beesha caalamka حكومه مدحوين بيحي ee Soomaaliland ka jirta hadda inay tahay mid ku amartaagleynaysa talada dalka oo aan doorasho ka ogolayn halka ay xukuumaduna ku adkaysanayso inay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ogoshahay hase ahaatee ay soo horeynayso doorashada ururada iyo asxaabta badan taasi oo ay waqtigan xaadirka ay isu diyaarinayaan 10 urur siyaasadeed waxana kulanka ay ku alfaalayeen inay la yeeshaan deeq bixiyayaasha Soomaaliland hoggaamiyayaasha mucaaradku soo afjaray wasiirka qorsheynta qaranka iyo sidoo oo kale wasiirka maaliyadda oo halkaas iyagu ku sugan iminka ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso استعمال كورك خدمه الانت اي تري فري او كو سهليا ان ستحت جير او غوري اي اد لعق دريسو ان وخدمه اه لغا قادي ذهب شيل هول فوديديه هاجه ماليه ديد